bal noga warbixi sida wax u dhaceen iyo halkaa joogtid iyo waxa hadda ku muuqanaya. Hadda waxaan joogaa suuq hore oo wardigley guriga heer xasi ayaan joogaa. Gurigaasoo madfaca kusoo dhacay wiil kamid ah ayaa, wiilka hadda waa dhintay, waa nolyahay, ayaa la isku ah. Madfaca kamid ah ayaa kusoo dhacay hubiyaashii la tuuray. Wiilkaasi muxuu ahaa, hadda xaaladdu saad ayaa looga daranaya. Marka waxa uu ku dhacay laleeyahay safaaraddii hore ee Jarmalkaasna waa ku dhacay, oo sidoo kale waxaa leeyahay gabar ayaa ku dhimatay halkaas iyadana. Ilaa afar hubiyaal gaar ayaa kusoo dhacay iyo xaafadda Wardhigley marka. Waan gartay. Hadda halka aad joogtid, bal guryaha burbur miyaa soo gaaray? Jawigu waa sida, sawir naga siiya. Guriga facnaha guriga waxa meel kor kusoo galay waa lamayeeri. Guryo shub ah maahan. Facnaha lamayeerigaasi kusoo dishay, intaasi guriga horta usoo galay. Guriguna guri markii la fiiriyay, madaxtooyada markii loo fiiriyay, waxa u jira ilaa iyo 400 mitr ayuu u jira. Waa dabarka dambe iskoolka 15 May ayuu ku yaalaa, dadka sidee u yaqaanaan. Waxaa rabaa hadda inaan muxuu ahaa aan adoogu wiilka dhalay in aan la hadlo. Hadda guriga ayaa sii galaya, dad badan ayaa banaanka dooban, oo xaaladda ayaa markaasi aad waxay tahay mid aad u cajiran. Marka waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumar Shaam. Odagii wiilka dhalay ayaa hadda muxuu ahay agtiisa aan taaganahay, oo runtii isagana aad uga argagaxsan, familkii oo dhan ayaa aad uga argagaxsan. Marka lamana oga meeshu u kiimid. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.